wasaaradda habeenka iyo xuquuqda aadanaha galmudug ayaa dhuuso mareebka daahfurtay kulan looga hadlayay ka hortegidda askareynta caruurta. Kulankan ayaa noqon doona mid bishiiba laba jeer wasaaradda habeenka dowlad goboleedka galmudug ay qaban doonto si faham guud looga qaato ka hortagga askareynta caruurta yaryar ee Soomaaliyeed. Kulanka ayaa waxaa ka qayb ahaa wasaaradaha amniga, cadaaladda, xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda habeenka, iyo kuwa ka socday ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalayaasha ahaa ayaa halkaasi ka hadlay. Marka waxaa loola jeedaa cilmiga ciidanka waa la baran karaa, oo dadka in ciidanka laga fogeynayo ma in ciidan la noqdo oon u baahanaysa nabad anaga ugu seexano, in qof askari oo qora qaato uu maaragtay front istaago u baahana. Waxaa marka loo baahan dadku ay fahmaan caruurtu waa la bari karaa, cilmiga ciidanka waa la bari karaa, oo cilmiga askareynta oo maaragtay qofku soo istaraatiijiyadda ciidanka iyo difaaca waddanka iyo maaragtay hubka noocyadiis kala duwan iyo waxaas qaabka ay galeen AD ahaan waa loo bari karaa, qofka kuliyad waa geli karaa, qof si 17 sano ka jira kuliyad ciidan waa geli karaa. Laakiin waxa la diidan tababarka caadiga ah ee qoraga la qaadanayo furinta la tagay inuu taga ka qayb qaata la diidan. Marka dowladaha marka waxa heshiiskan ay optionkan ay saxiixeen ah inaysan caruur 17 sano ka yar aysan askareynin, sidoo kale aysan u dirin dagaal. Maxaan qaadanaynaa mar walba majority go'a the whole people wixii ka sameeyeen. So, calaana qaangaarka ama caruurnimada caruurnimada waxay ku eegtay 14 years, 15 qof markuu jiro waa qof majoor. Si aanay la tahay wixii fikir iyo talo iyo tusaalaan way noo furan yihiin, si qurux badan aad u soo jeediseen, maskaxoo dhan iyo cilmi oo dhan agtiinu ahaadeen. Marka waa in la istaataabto unbaa anoo dhineed, haddana waa isxasuusine, waa masantiin. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.